wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed ayaa sheegay in aanay madrasadaha diiniga ahi awoodin inay hab online ardayda ugu wadaan waxbarashada inta lagu jiro fasaxa xukuumaddu amartay in laga galo goobaha waxbarashada si looga hortago faafitaanka cudurka dunida sare ee 4 bilood ee ugu dambeeyay ee COVID-19 arutii waxbaranaysay ee malcaamada ku jirtay dariiqo amba nooc aan wax ku barno oo yani internet ah ma heli karayno waayo casharada kala duwan laakiin wasaaradda waxbarashadu iyo dugsiyada kale ee private-ka ah ama gaarka loo leeyahay qaar ka midi duruustii online bay ku bixiyaanoo TV-ga looga soo daynayaayo iyaga dee casharkooda waa isku mida oo darsiga waa soconaya laakiin casharkii qur-aanka ee kala sarreeyey ee qolka kaliya ku jireen 5 arday oo kala jajada midba meel u marayo suuroobi mayso inaan isku dayno yacni si casriya inaan caruurtii qur-aanka ugu barno qaar baa jira skype-ka ku qaata laakiin sama waxa ka cuslaaday internet-ka ka cuslaaday marka duruufo badan baan isku daynay waa tashigaan macalimiinta wada yeelanay dhinac kasta waanu ka egnay sidii qur-aankii dib yacni qaab online amba TV-ga amba internet-ka loogu bari lahaa caruurtii laakiin duruuftaas ayaa ka hortimay oo inagu adag maadaama inaga hortimi caruurtii hadda qur-aanka yaanay ilaawine waa inuu waalidku guriga ku dhagaystaa oo naqtiimaan oo ay ku noqnoqdaan oo waalidkuna ka dhagaystaa haddii suurtagal noqon karayso macalinka usoo noqon karaya ee fardi arday keliya ama laba arday guriga wax ugu sheegaya iyadana sidoo kale waxba dhibaata ma laha marka macalimiinta isla egnay laakiin waxaa la diiday ururkii baa la diidaya oo arday badan isugu timaada meel baa la diidaya wasiir Khaliil warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa waxa uu waalidiinta caruurtoodu dhigan jireen madaarista diiniga ah u soo jeediyey inay dib u eegaan macalimiinta ubadkooda waxbaraa waxaan halkan maanta yacni runtii aan leeyahay dadkeenii macalin qur-aanka ahaa oo aan uga mahadnaqayo sidii wanaagsan ay u qaateen waanadii waayo caruurtii laisu keeniyey oo laga cabsi qabay inay wuxuu inoo soo raacaan oo imika muddo ugu yaraan laba wiiga de ka maqnaa shaqadii iyo maxaanka waalidiintii oo iyaga laftoodu dadaalaya oo jecel caruurtoodii dee wax loo dhigaya guryaha inay wax ku dhigtaan waxaan ugu baaqayaa horta macalimiinteenni qur-aanku de waqti dadka maanta yacni xag dhaqaale ugu hooseeyay ka mid ahaayeen yoomkaasi si dadka kaleba u eryanayeen ayay u eryan jireen iyadoo oo ay 19 maalmood wax soo dhigayeen ayaa go-aankan de xukuumaddu soo dhacay oo markaa yacni aanay masaariiftii iyo adig la leeyahay mushaharkii ardayda aanay waxba ka qaadanin bishii marka waxaan ku waanin lahaa waalidka oo dhan in macalimiintii dib loo eego oo macalimiintii in xariis loogu eego oo laga ducaysto oo bishii wixii u harsanaa inta loogu daro wixii soo shaqaysteen 19 maalmood ahaana dee loo wafeeyo waan ogahay duruufta waalidka haysata waan ka warhayay duruufta haysata yacni dhammaan shaqaalaheena haysata waayo shaqadii way iswada taagtay geesta kale wasiirka diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed waxa uu ku baaqay in laysu naxariisto oo wax laystaro alla ka cabsiga iyo cibaadadana la badiyo ilaahayna laysku xidho oo la aamino waxaan uga baaqayaa bulshooyinka Soomaaliland inay duruuftaa dhaqaale ee haysata darteed isku dubnaadaan sadaqa isa siiyaan iscaawiyaan hawshii miskiin kalkaalka dib loo bilaabo cidda weli ku jirtana waan uga mahadnaqaynaa dhammaan gobollo badan baa jira gobollada way shaqeeyaan weli caasimadana weli xaafada qaarkood baa sii shaqeeya ba arrintii miskiin kalkaalkana in dib loo soo celiyo lana xoojiyo ayaan ugu baaqaynaa bulshooyinka reer Soomaaliland inta adaynu dhahno ilaaha qaadikeena maqlayna arkaya ilaahay uu noo naxarisanaya subxaana wa tacaala siduu horeba inagu naxarsan jiray siduu horeba ilaahay inoogu caawin jiray inoogu naxarsan jiray ayuu inoo caawinaya laakiin ilaahay wuxuu doonay asbaabtiina inu qaadano oo sababtiina in ku faa'iidaysano ilaahay sunnu dejiya dunyadan sunna kawniya la yidhaahdo sunnahaasi waxa weyaan cadceedaas gaali islaam ba u soo baxaysa dayxu gaali islaam ba u soo baxaya roobku gaali islaam ba u daaya ah xanuunkuna waa saas leg gaali islaam ba u ku dhacaya ciddu ku asibay hadday muslimiinta ina dul qaataan sabraan ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan inuu ilaahay ka dul qaado hadday wax ku noqdaan ambay ku dhintaanna waa shahaado goobaha kala duwan ee waxbarashada Soomaaliland ayaa guddiga qaran ee ka hortaga cudurka coronavirus COVID-19 waxay amartay in laga bilaabo 19-ka bishii Maarso la fasaxo guud ahaan waxbarashada dalka si loo yareeyo isu imashada qaybaha kala duwan ee bulshada waxaanu go'aankaasi u dhaqangalay sidii guddigu ay u qorshaysay ama ay ugu talagashay Cabdifatax Ismaaciil Mursal Badda Cas 24 TV Hargeysa